جدد بيش جرحي سياسي وين لوغو ايدين ايا ان اي جبهه بورتا غالباح تا كلوين كلا دوين او غيين مالنمدي شلايه عقاشي هلكاسي تغتاي ميد كميد اها ايا اسغنا وها او كمرخاتي كاي ان اناي فرمدان ولا تيجين دبليدا بورتا غالباح كشيت دعدوداني ايا درين وين جليسي شعبك اي دولته باه ما داما ولا فيلاي مدح دقاميتك مال النمادي شلي تيجي بورتاق عن لباح إني كلبت بادين دونان عيدان كقارن كأي دبلي دان خبايصان إيقا سارح قيستي لنا عكالالا مستنبيتك ديقا ميسان يصيدو أوكا ليهو قامي ياشا معارض كأي وحي سلقاتي قليستا دورشادا ورشادا إيا صحابتا بادان ما داما أو آني ودكا لأوبان آني وقتقان حادركا حسي يشي قوان كاسي أي قاتين أو وقتقان حادركا أدبدا وصوبحي أي وحا أي كلو من دونان تاقير ياشو قبطنا warbixintii nanna ayaynu ku soo koobaynaa qodobadaasi tan iyo markii ay raga buurta galay qalalaase iyo nabadgelyo darro abuureen ayaa waxa is soo taraayay ergooyinka iyo sidoo kale madax dhaqameedka jamhuuriyadda Soomaaliland ee raadinaya waanwaanta iyo wada hadalka iyadoo deegaamada qaarna ay dhixdhixaadka ahaayeen xisadda siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku kala fogaayeen mucaaradka iyo muxaafidka jabhada buuraleeda gacan libaax gashay oo ka dhigtay meel nabadgelyada ka caagan deegaamo hoos yimaada gobolka Saaxiil ayaa waqtigan haadirka ah ay doonaysaa xukuumadda Soomaaliland inay soo gabagabeyso iyadoo halkaas loo diray guutooyin si gaar ah u tababaran oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland marka ay halkaan maraysay gudida beelaha garxijis oo si weyn loogu eedeynayay inay jabhada ka dambeeyaan iyo sidoo oo kale maadaama ay madax dhaqameed yihiin inay siyaasadda Soomaaliland ku dhexmilmeen kuwaasi oo kalumiyay xisbiga wadanina taageerayaashii ugu badnaa sababtaasina waxa keenay deegaamada qaar oo ay si gaar ah u bartilmaameedsanayeen ayaa waxa ay ogaadeen inay waji kale oo ka khasaare badan isu beddelayso ku talagalkii ay ragani buurta u galeen intaasii kadibna waxa ay u jaanqaadeen buurta gacan libaax oo ay nimadaasi ku sugan yihiin fariisimana ku leeyihiin iyadoo ay dhinaca kalena ku sugan yihiin guutooyin nabad ilaalin ah oo ka tirsan ciidamada qalabka sidaha iyo sidoo oo kale RRU-da madax dhaqameedka kan ayaa si weyn waxa maalinimadii shalay ahayd loogu eedeeyay inay saanad iyo taakulo gaarsiinayaan jabhada buurta gacan libaax oo aanay u socon waanwaan iyo nabadgelyo hase yeeshee arrintaasi caddayn looma hayn waxa se hadlay markii ay soo noqdeen mid ka mid ah guddida oo sheegay in aanay farambarnaan ula tegin ilamada buurta jooga waliba waxa uu intaasii ku daray in qof kasta oo Soomaaliland ah oo booqanaya inamadaasi uu baahidooda u sii qaadi lahaa arintaasina waxa ay rumaysay tuhunkii laga qabay gudida beelaha galxijis in ay taakulo ciidan u qaadeen jabhada buurta gacan libaax dhinaca kalena mustanbeedka iyo odayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee deegaanka beesha galxijis ayaa waxa ay isla qaateen gelista doorashada ururada iyo asxaabta badan oo keentay muranka siyaasiga ah ee labadii sanadood ee ugu dambeeyay Soomaaliland gudaheeda soo jiitamay xisbiga wadani ee mucaaradka ah ayaa waxana uu ku waayay taageerayaashii ugu badnaa maadaama oo madax dhaqameedka iyo hoggaamiyeyaasha siyaasiyiinta ahi u sinaayeen talada iyo hoggaaminta xisbigan mucaaradka ah ee wadani deegaamada Soomaaliland qaar ka mid ah oo xisbigani u baahan yahay codna ka rabo ayaana mararka qaarkood si gaar ah loo bartilmaameedsanay taasina waxa ay keentay inuu ku waayo taageerayaashii ugu badnaa muranka doorashooyinka ee soo jiitamay abuuritaanka jabhado cusub oo nabadgelyada khalkhal gelinaya iyo sidoo oo kale garab istaag ragga hoggaaminayay jabhadahaasi oo xisbiga wadani uu si weyn ugu eedeysan yahay go'aankan oo waqtigan xaadirka ah shacabku uu si weyn uga dheereegsan yahay inay qaateen ayaana waxa uu ka lumin doonaa taageerayaashii ugu badnaa waxana looga warwarayaa sida uu ugu soo bixi karo doorashada ururada iyo asxaabta wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena suwaad ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed